بسم الله الرحمن الرحيم ومعصنت أولا الله مركو بورك إلهي ومعصنت الله وحال وجري ترتن كي كودع قول كبنادر الشيخ السميل هايوك السعودي وحان بدلني إلا أفر دقمو دقمدي الشناد وعلى إيارين عيه قبل لي نسيب كل وقت markii aan tartamay ayaa waxa dhacday xeer bay leeyeen kubadda cagta gobolka Banaadir qof horyaal u ciyaaray inuu soo ciyaari karin tartamada degmooyinka gobolka Banaadir runtii markaan ku helnay cadeemihii marag muujinta ahaa waxaan u dhac waxaan warqad qornay oo dacwa ah waxaan ku gudbinay gudiga kubadda cagta gobolka Banaadir oo hoggaan u yahay gudoomiye Haaruun intaas markay dhacday horna de warqadu sida ay annaga nagu ganaaxeen inay social media tagtay ganaax lacageed oo $3,000 ayaan ugu la ganaaxay $3,000 waa ka boodnay kadib deedaan dheer kadib maamulka degmada hoggaan oo gaanay gudoomiyaha degmada waxaan bixinay lacagtii $3,000 kadib warqadu waxaa soo baxday ah in dadkii lagu waayay inay ka tirsiin horyaalada mid ka mid ah horyaalada Soomaaliyeed gaar ahaan horyaalka dhisan ee Koonfur Galbeed bay dhabo lacagtana dib ayay soo celiyeen marka waa nasiib darro kubadda cagta gobolka Banaadir oo hoggaanku yahay Haaruun sida uu ku dhaqmay ama sida uu ku shaqeynayo idaacadihii loogu talagalay sportiga ka hadlay arrimahaasna in la joojiyo oo la yiraahdo cabashada hodan ma qaban kartaa marka dee siyaasad lagama shaqeynayo waxa laga shaqeynayaa waa sporti bulsho caafimaad qabta ayaa ciyaari karta sporti nadiif ah marka gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir iyo kooxda tiimka la shaqeeyaba si hanaan waafaqsan oo sharciga waafaqsanayn ayay kula dhaqmeen maamulka degmada iyo guud ahaan shacabka reer qaba way gudoomiye waxaan arkay warqad ay soo saareen ururka kubadda cagta gobolka Banaadir oo ay jawaab idin kaga dhigayaan warqadda idinku ana soo saarteen oo ay leeyihiin saddex ciyaariyahan ee cabashada ka muujiseen xaq bay u leeyihiin inay ciyaaraan marka saddexdan ciyaariyahan ee cabashada ka tihiin ee kubadda u ciyaaray miyeysan tartamadii hore ka soo qayb gelin maxay tahay cabashada hadda qabtaan run ahaantii way ka mid ahaayeen waana ciyaarayeen xeer waxaa jiray degmada Hilwa iyo degmada Kaaraan qabtay oo dhibcaan looga jaray run ahaantii dhalinyarada u ciyaaraysana kamaysan u diiwaan gashanayn horyaalada Soomaaliyeed balse way ka ciyaari jireen xeerkii degmada Hilwa iyo degmada Kaaraan qabtay ayaana degmada Gubadley qabtay marka waxaad moodaa sharci jaban inuu Haaruun ummadda kula dhaqmaayo asagana ijaabku sharciga ka maamulayo rule of law waaye sharci hadduusan jirin xuquuq ma jirto marka annaga waxaan soo bandhignay cadeymo marag muujin oo ah waxyaabaha aan ku doodeyno warqadii aan qornay waxaan nagula soo jawaabay warqad ganaaxa oo la yiri waxaad ka hadashay gudoomiye sportiga oo ka hadlay astaan marka ciqaab u dhiganta ganaax ayaa nagala rabaa ganaaxi markaan ka doodmay alcamuuman waan aqbalnay ganaaxi maadaama uu gudoomiye sportiga gobolka Banaadir gudoomiye kubadda cagta gobolka Banaadir iyo tiimka la shaqeeyaba ay go'aamiyeen xeer ma u yaalana uusan ahayn waxaan arkayay ganaax lagu dhuftay Kaaraan iyo Hilwa lacag $500 ah degmada hodan waxaa lagu dhuftay lacag $3,000 ah maamulkii degmada waa uu ka jawaabay lacagtana waa la bixiyey nasiib darro kuma aysan qorneyn akoon sharci ah oo guddigu uu leeyahay kuma aysan qorneyn by the way waxay ahaataba dib ayaa lacagta loo soo celiyey marka anagu cabasho weyn ayaan ka muujinaynaa sida ay ku socdo tartanka degmooyinka gobolka Banaadir gobolley waa degmo anaga dhigeena waa degmo saaxiibadeena laakiin bulshadu inay isdhex gasho ay ciyaarto waa caafimaad laakiin bulsho wax kala tabanaysa tabashadii guddiga loogu talagalay inay qaadaan aysan qaadin weliba Haaruun anaga ka maamul ahaan waa la xiriirnay cadeeyo waa u dirnay dhammaantoodna waa wada dirnay Haaruun nasiib darro kama uusan jawaabin cabashadii reer hodan kama uusan qaban taleefanada marka gudoomiyaha sportiga gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir walaalkii saaxiibkii Haaruun umaskinna degmooyinka gobolka Banaadir sifo sharci ah oo waafaqsan anaga nagulama qaadin marka cadeymahaas marag muujintoon soo bandhignay waa mid anagu aan xaq u helayno haddii raydka saxda lahaado waan gartay marjac aan ahayn Haaruun oo aad ula laaban kartaan cabashadiina ama hadda wada idiin furan ma jirtaa gudoomiye run ahaantii sportiga ama kubadda cagta gobolka Banaadir Haaruun ayaa ka mas-uul ah
cabashadeeni markii aan soo bandhignay warqadii ayda waxaan ka warhelnay social media taalo ee gudoomiyuhu waa nagu qancin karayay haddii waxaan sax yihiin inuu maamulka degmada ugu sareeyo gudoomiyaha degmada gudoomiyuhu xigeenada iyo guud ahaan maamulka dhamaantood intii markaas shaqado markaas mas'uuliyadeeda ay tahay gudoomiyaha ugu weyn inuu xaruun ama nawo ama degmada yimaado ku qancayo sida ay wax u jiraan anagu waa qancinay laakiin haddeer xeer jaban ayaan ula dhaqay ayaduna waa nasiib darro marka degmooyinka gobolka Banaadir waxay u wada sameeyeen ciyaaraha waxay u wada sameeyeen horumarka ka socda caasimadda marka qayb ka mid ah oo guul oo la gaaray waaye tartamada waa la qaban jiray cabashana ma iman jirin hortiis waa la qaban jiray Haaruun cabashana ma iman jirin marka waa nasiib darro aan ka tabanayna Haaruun hadda marka maxaa tallaabaa oo aad qaadaysaan maxaa sabaq oo aad adireysaa gudoomiye wallahi dee maran karo talaabo haddeer aan ma ognahay qaadeena balse gudoomiyuhu hadduu go'aansaday annagu tii nasiib darro kale ku tilmaami lahayn ma jirto telefishinada ka shaqeeya sportigana waa telefishinno oo privacy ah oo freedom of speech xorriyad qolku wax fiican waaye telefishinadii in lagu yiraahday haddii hodan aad dacwadeeda ama confinka ay qabtaa soo bandhigtaan kama ma tabin doontaan ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir ka jiro marka waxaan aaminsanahay meel dambe loo noqdo inaysan jirin soomaalidu waxay tiraahdaan dooran doorta waxaanoo tiraahdaan inuu dabaajisay qatalku waa fayr cadaalad waa cadaalad in lagu dhaqaano sax cadaaladdu hadduu hareen marana sharci darro u galaayaa marka halkaasaana uga hareynaa waxaawaaye waxaan noqonay waraabihii rida cadaaladdu u doonantay marka waa nasiib darro intaasaan ku tilmaamayaa internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah